dowladda siyaad baara kadib walaal degmada beerta ala kasuulu galay in nanki degmadan qalad ku galay isha cabshe in horti oo la ka maxkamadeeyo dowladdiyoona waajib allaala waajibkii dadkaas lahay marsiido walaal kale fadaana in la siin gudagu waana la siin sheegu shacab hoobiisan deegtan shacab nadiif ee dowladdiisa shaqeeya waa shacab eh dowladna hoobiisan deegtan dad shacab shay fayleeyey oo shaqaale oyo in shaqeeyo degmadan beerdaal marka walig nagatay meelo anka xun oo arrimo an faylahayna lagu ku shaqeeyo waa nagatay dadku ku shaqeeyona reer beerdaal mahayn wali ogaanay dad collection ee meelo ku kooyingayn dad reer beerdaalidiiba afduubay qoobsaday ingayn dooy iyo guri iyo wali ka qoobsadeen walbadan oo dadkii deegaankan dhaladay oo deegaankan xaqan lahaay in uu isku hadalo horumarshay ku shaqeyn lahaayeen fursadan sii waayay wali ogaanay marka dad gaar ah oo abaabulan shabakade in degmadan qabsatay horumarka dadkana ku shaqeeyaan si qaldan ku shaqeeyay dadkii sugahay dad koowaaba la qabaday dadkoona isdhiibeen dad iyo kumade banaanka ambeen wali ogtiina muddo bile wali kadaba roogana heedo amniga dadkaasi in raadiyaan laakiin wali xaqiijinay oo ninga caddaaday in yoo shabaab ka biireen shabaab hortaba marka una dagaal ahayni nabad mahayna laakiin shabaab ka biiroona dagaalkii shabaab sideetis la dhiingeeyey wali marka fadaana shacabkaanu in unu ku degno reer beerdaala kasaasan dadkii isugahay intaas in la roogayeen muddo isla noolayteen meel kale ku kooyeen hoo fadaayeen laakiin degmadan ka nooleeyeen dadkii sugahay dadkiisan kasaasan maya dad shabaab ee waaye walaahi hadda ku dambeeya marka lankii laka aragu inyoo gacab siyaaw inyoo la xariiraw inyoo wal injeeyaw oo wal siyaaw walin lala tacaamulay isuna sidii shabaabka lala tacaamulay ilaahay idin sheeg dad badan oo degmadan hadda wali la keenhiray waan la xukumay shabaabkan shaqeeya oo shacab eh intu roog shabaabka walan gadaw shabaabka fariintun gudbiyaw suuqa xoolaan seedaw dhaqaalan aruuriyaw walbadanan suubiyaw dadkaase lama deeyey lankii nimankaas la xariiru ilaahay idin sheegni hay-adoo amniga imaamulka degmada wali faranyiina walaahi hadda ku dambeeyay in handhoolan ku fiirsana lankii nimankaas la xariirona gacanbareelaha ka qabdo yoona hooba la araga meeli laka araga waaranshow goonya shabaab iuna walaahina dhaha taalay in la dhahmarsiiyo reer beerdaala intii unu roognay degma dad shefayleeyey dadka shacabkee dad nabadeed eeyin oo eedan fayla hormarsho in ku shaqaysadaayeen fadaayaan degma dad shee xadaari eeyey in eeyya saynka aragni saynka amaanan keliya wali saynku dhimanay in maamulka degmadiin gacanta qobsataan maamulkii isinle isinla siin suubi isin siin shaqeeya in isin gacanta qobsataan hal arrin kale oo wali saynkula dardaarmo faday deegaanada soomaalida dhanba eedanka badanta laakiin degmadan zaa'idu arrimo qabyaaladu arrimo qabyaalada arran xun waaye arran fayla ma ee diinteegna ma banaayna qabyaalad in laka dhagamo degmadan sida la sheegayo degmo weliba nasiibun waa latiyo intaa kaas reerood oo degan ilaa 8 reer in degan oo ka nool degmo nasiibun waa lati waaye markaasa hatana wali nagatay meel qabyaaladda laguka hadalaa fadhi ku diraradiye dad shee sheekaysadaw qabyaaladda in laiska aqoonsado iyo lan suubay maya in laka dhaqamo ma lan suubin qabiilkii in laiska aqoonsado lanka beertiis laka aqoonsado lanka dhali laka aqoonsado iyo lan suubay laakiin ma lan suubina qabyaaladda in laka dhaqamo wali fadaane marka reer beerdaala reer beerdaalnimisan deegas wali san deegasen reewangnimisan deegas wali san deegasen soomaalinimo san deegas laakiin masan deegasu jifido hooset iyo reerka hooset iyo hiblowka hooset reer odayaalkii intahay reer kisho masan deegasu wali fadaane walaahi hadda ku dambeeyay wali mamnuucnay dowladda koonfur galbeed mamnuucday meel laguka hadalaw arrimo qabyaaladda in deegaanadan laga suubiyo arrimo qabyaalad mamnuuca noad walaa lagu hadalaa wali nagadaana waldan guuda waldan maamul eh waldanta shacabkaas guudan dhexeeyo nagadaayan laakiin in arrimo qabyaaladna kuka hadalo meelo birsho dowladdu mamnuucday
mararka qaar wali dhihi kore dadka in qur-aan akhriisadaan mararka qaar in indhinseedaan hay-adoo amniga la wargeliye hay-adoo amniga fasax lagu qaade yaana wali siinsuubii doonana insha allah walaayba fayl mal siin ku reebo doono wali fadaane degmadan walaa burburiyay wali kumid ah lankoo hiraabtay haka haw fadhikudurarkin lay fadheeda ugeegka dhan walay sheega walay sheega walay sheega walay iska diraaw suusi jaad lahayn hal degmadan walaa baabiyay jaadka kumid ah xaqiiqdii aragyan wali rajeena umutaanu lanaa hal isku dhaafay balwadu waalfaylame dadka oo walaaga suxun ku shaqeeya una kasaasana isku gobada hebelow raal lahaa waa la arkoy dadka walaalo isla dhaladeeg deegaankan deegaanshow isu noolin owlaadan mustaqbal shoo dhalinyaradan san ugu qurxo mustaqbal shoo hal ku shaqeeya maamulka garab halka si oo aranta qabyaaladan isku duugo wali falaane bir daala oo sida hata ata ku sii hormartay nadaafaddii sii fay lahaatay horumaradii la ku sii shaqeeyey iskuulladii waxbarashada sii socdaan hay-adoo caalamiga ah kooyaan markii unu kooyanay hadda xafiisa hay-adoo inta badan hirinaayeen wal hiri walaalan hirina walyaroo beese oo burcadaas warsatay ahayd hadda laakiin hay-adoogya shaqeeyahay shalay wali ogtiina sadedii aradood yaa elboorka ha iskala degti dadki deegaankan taasa dangmeh laakiin dangmaneh shaqsigoo burcadee wala isu suubiyaw oo hatana reer hakidawgibidao shab mangeh walfayla mangeh wali ogaanay kala reer birdaala un fadaanay in siin sheegno shabakadoogaas abaabulun in dadka qabyaaladda ku shaqeeya wali ka dhex jiray al-shabaab markii unu sifayla mbaarni al-shabaabka wali hadirsadeena dad reer deegaankan e la gordaw oo hira beesaba la kasiyaw in qabyaaladdaas lay ku shaqeeyo dad la iska dira wari unoo reer hebel oo weebasina weelase lay hiraabtay meelo la surinyi unoo reer hebel ewasinana weelay lay la surinyi dadkaas hay-adoo amniga wali farnay in ilgaar an la haadan lan kasta oo walaagas ku shaqeeya oo xugna in sharciga la horsheen wal sharcigu ku weyno la gashaal bahallahay ma jaro degmada birdaala walaay hati ku dambeeyay maxkamad laangmahaadaas lan allaala lankii deegaankan dembe ku galoon deegaankan alaka maxkamadeeya dadka la horfadhiisay welib yoo aragaayan reer hebel in hebel oo la kasaw oo dembigaas galay weliba markhaatiyaad shaydahay la kacadeeyow in laga dhex xukumo degmadan dhatiya iyo rajeeyan walaa si in bilaawatiyo wali rajeeyane marka qof kasta oo shacabe inuu isku dheerado walaaxun walaaxun walkase hal ku dheerado ilaahay idin shay idi fadhiidan isma idoogin injeedanga la siin weeray siisan hanin ajiibtanga siin kuma hadnagaana marlamaadi mar saddexaad saasoo kale siisan maamulka iyo eedoo amniga garab insiidanga siin kuma hadnagaana eedan maasintiin